labaanka Puntland waa sii gobol loogu magacday Ras Casir oo yahay gobolkan cusub ee sixiin baarlamaanka Puntland halkan kooban ayaa kula wadaagi doonaa la socoo aynu ku bilownay xilwanaada baarlamaanka Puntland oo kulan ku yeeshay Garoowe iyo aan sii gobol cusub oo loogu magacday Ras Casir kulankan oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa gudoomiyay Cabdirasiid Yuusuf Jibriil Awl oo ah gudoomiyaha golaha waxaana weheliyay ku xigeenka koowaad Cabdi Aziis Cabdullaahi Ismaan iyo gudoomiye ku xigeenka labaad Mudane Ismaaciil Maxamed Warsame. Ugu horreyn golaha ayaa ka dooday wax ka beddelka xeer ilaalinta iyo maaraynta deegaanka kaasoo si faahfaahsan uga hadlaya arrimaha deegaanka guud ahaan waxayna doodiisa socotay maalmihii lasoo dhaafay. Kadib xildhibaanada golaha wakiilada Puntland ayaa cod aqlabiyad leh waxay ku malmariyeen ansixinta wax ka beddelka xeerkan oo ay ogol ugu codeeyeen 43 mudane cid diiday ma jirin, cid ka aamustayna ma jirin. Sidoo kale xildhibaanada Puntland ayaa kulankooda cod aqlabiyad leh waxay ugu malmariyeen ansixinta gobolka cusub ee Ras Casir oo horey loo oran jiray Gardafu. Waxaa ogol ugu codeeyay ilaa 44 mudane diidmo labo, cid ka aamustayna ma jirin, sida uu ku dhawaaqay gudoonka sare ee golaha wakiilada Puntland. Ugu dambeyn waxaa shalay xildhibaanada loo qeybiyey qeybo qoraalka xeerka aasaasiga ee bangiga dowladda Puntland. Si kastaba Puntland ayaa hadda wajahaysa xaalad siyaasadeed oo ka dhalatay doorashada kusoo food kale maamulkaasi oo isku qabteen xukuumadda iyo xubnaha mucaaradka. Arrinta ayaa kasii dartay markii baarlamaanka la horgeeyey wax ka beddelka dastuurka Puntland, taasoo dagaalka angahada ka dhalisay gudaha magaalada Garoowe. Markii laga soo tago in baarlamaanka Puntland ay saxiyeen oo lagu magacaabo Ras Casir oo horey loo oran jiray Gardafu, ayaa waxay wajahaysaa xaalado adag oo isbiirsaday. Sidoo kalena mucaaradka ee Saciid Cabdullaahi Dini ay si weyn isku fahmi la'yihiin doorashada haatan rajeynaya inay ka qabsoonto sanadkan ugu soo aadan ee 2024. Saciid Cabdullaahi Dini ayaa wuxuu ku dhaadhiciyay dhammaan baarlamaanka Puntland inay furaan dastuurka si halkaasi oo uga helo muddo kororsi xisbiyadana looga dhigay shan halka markii hore ay ahaayeen saddex xisbi. Tallaabadan oo ay si weyn uga soo horjeesteen mucaaradka reer Puntland ayaa waxa uu ka dhashay khilaaf xooggan oo ilaa hadda ka taagan magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Xildhibaanada ayaa waxay u muuqdaan inay jiraan dhanka Saciid Cabdullaahi Dini halka mucaaradka ay iyaguna hanjabayaan iyagoo kooxo isugu xiran sidoo kalena ciidan maleeshiyaad u hubaysan ay ku haystaan gudaha magaalada Garoowe. Waxay sheegeen haddii baarlamaanka uu furo dastuurka una dhaqangeliyo markaasi ficilada guruxanay uu doonayo Saciid Cabdullaahi Dini ay sameynayaan dagaal toosa, sidoo kalena Garoowe ay noqonayso meel aan amni ahayn. Waxay u baaqeen dhammaan baarlamaanka Puntland inay ka waantoowaan ficiladaasi guruxan, sidoo kalena aan la furin dastuurka, Saciid Cabdullaahi Dinina uu yahay musharax oo keliya. Haddaba Ra'iisul Jamhuuriyadda ayaa waxa uu hanjabaad culus u soo diray madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dini isagoo ugu baaqay inuu ka waantoobo ficiladaasi guraxan iyo dastuurka uu rabo inuu dib u furo. Waxa uu sheegay in haatan haddii uu sameeyo ficiladaasi ay ciidamada maleeshiyaadka u soo xiray tababarka uu ku sii deynayay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland sidoo kalena xilka ay kala wareegayaan si xoogaha. Waxay sheegeen inuu muddadiisa dhammaysto doorashadan waqtigeeda ku qabto maadaama haatan uu yahay keliya musharaxa. Labaanka Puntland waa sixii gobol loogu magacday Ras Casir oo yahay gobolkan cusub ee sixiin baarlamaanka Puntland halkan kooban ayaa kula wadaagi doonaa la socoo aynu ku bilownay xilwanaada baarlamaanka Puntland oo kulan ku yeeshay Garoowe iyo aan sixii gobol cusub oo loogu magacday Ras Casir kulankan oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa gudoomiyay Cabdirasiid Yuusuf Jibriil Awl oo ah gudoomiyaha golaha waxaana weheliyay ku xigeenka koowaad Cabdi Aziis Cabdullaahi Ismaan iyo gudoomiye ku xigeenka labaad Mudane Ismaaciil Maxamed Warsame. Ugu horreyn golaha ayaa ka dooday wax ka beddelka xeer ilaalinta iyo maaraynta deegaanka kaasoo si faahfaahsan uga hadlaya arrimaha deegaanka guud ahaan waxayna doodiisa socotay maalmihii lasoo dhaafay. Kadib xildhibaanada golaha wakiilada Puntland ayaa cod aqlabiyad leh waxay ku malmariyeen ansixinta wax ka beddelka xeerkan oo ay ogol ugu codeeyeen 43 mudane cid diiday ma jirin, cid ka aamustayna ma jirin. Sidoo kale
xildhibaanada Puntland ayaa kulankooda cod aqlabiyo leh waxay u malmariyeen ansixinta gobolka cusub ee Ras Casir oo horey loo oran jiray Gardafuu. Waxaa ugu lagu codeeyay ilaa 44 mudane diidmo labo cid ka aamuseen ma jirin, sida uu ku dhawaaqay guddoonka sare ee golaha wakiilada Puntland. Ugu dambeyn waxaa shalay xildhibaanada loo qeybiyey qaybo qoraalka xeerka aasaasiga ah ee bangiga dowladda Puntland. Si kastaba, Puntland ayaa hadda wajahaysa xaalad siyaasadeed oo ka dhalatay doorashada ku soo food kale maamulkaasi oo isku qabteen xukuumadda iyo xubnaha mucaaradka. Arrinta ayaa kasii dartay markii baarlamaanka la horgeeyay wax ka beddelka dastuurka Puntland, taasoo dagaalka angahada ka dhalisay gudaha magaalada Garoowe. Markii laga soo tago in baarlamaanka Puntland ay saxiyeen oo lagu magacaabo Ras Casir oo horey loo oran jiray Gardafuu, ayaa waxay wajahaysaa xaalado adag oo isbiirsaday. Sidoo kalena mucaaradka ee Saciid Cabdulaahi Dini ay si weyn isku fahmi la'yihiin doorashada haatan rajeynaya inay ka qabsoonto sanadkan ugu soo aadan ee 2024. Saciid Cabdulaahi Dini ayaa wuxuu ku dhaadhiciyay dhammaan baarlamaanka Puntland inay furaan dastuurka si halkaasi uu u helo muddo kororsi xisbiyadana looga dhigay shan, halka markii hore ay ahaayeen saddex xisbi. Tallaabadan oo ay si weyn uga soo horjeesteen mucaaradka reer Puntland ayaa waxa uu ka dhashay khilaaf xoogan oo ilaa hadda ka taagan magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Xildhibaanada ayaa waxay u muuqdaan inay jiraan dhanka Saciid Cabdulaahi Dini, halka mucaaradka ay iyaguna hanjabayaan iyagoo kooxo isugu xiran, sidoo kalena ciidan maleeshiyaad u hubaysan ay ku haystaan gudaha magaalada Garoowe. Waxay sheegeen haddii baarlamaanka uu furo dastuurka una dhaqan geliyo markaasi, ficilada guraxan ee uu doonayo Saciid Cabdulaahi Dini ay sameynayaan dagaal toosa, sidoo kalena Garoowe ay noqonayso meel aan amni ahayn. Waxay u baaqeen dhammaan baarlamaanka Puntland inay ka waantoowaan ficiladaasi guraxan, sidoo kalena aan la furin dastuurka. Saciid Cabdulaahi Dinina uu yahay musharrax oo keliya. Haddaba Ray Jimcaale ayaa waxa uu hanjabaad culus u soo diray madaxweyne Saciid Cabdulaahi Dini, isagoo u baaqay inuu ka waantoowo ficiladaasi guraxan iyo dastuurka uu rabo inuu dib u furo. Waxa uu sheegay in haatan haddii uu sameeyo ficiladaasi ay ciidamada maleeshiyaadka u soo xiray tababarka uu ku sii deynayay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland, sidoo kalena xilka ay kala wareegayaan si xoogaha. Waxay sheegeen inuu muddadiisa dhameysto doorashadan waqtigeeda ku qabto, maadaama haatan uu yahay keliya musharaxa.